إن شكري سودو مركوره حال سنة يا كسوريتي الله ونا حرس مركي آبدنتي إن سيدا هذا وحص على أنا مع دارد وهذا وصعته ما كوقر عسنتا بسم الله إن الحمد لله هرتا إن سنة إني سو كسوريتي ترت ما أمل لنا والحمد لله لكن إن سيدا هذا وحص على أنا إن كستو إن سيدا أنا أقرب من إيهن لكن رجوينا يلا لنا إن لوقف يا الله صاحري mid kamida waxa lagu soo eedeeyay ama lagu soo helay qorigii in Allah uu naxristay aabaha lagu dilay in kii kala tana waa la soo qabtay asagana caawinayay labadooduba way xiran yihiin maadaama xiran yihiin maxaad rajaynaysaa inaad dhici doonto in waxaan rajaynaynaa cadaalada in dadkaas la soo hortaago in more evidence insha Allah ay keenan poliska sida hadda ku rajaynaynaa inay hayaan evidence in labada sadiin evidence ama cadeemo badan ay ku heenin meesha xir lehen laakiin waa ku rajaynaynaa dadkaas in sidii cadaaladii aan rabnay inaan ka helno insha Allah waxa maqaala mid kamid inuu codsaday in la siidaayo oo banaanka inta maxkamaddu socdo uu joogo oo xabsi laga siidaayo maxaa ka jira arintaas in way jirtay sida in dhaqanka Mareykanka ama in waxa u dagsan ay tahay qofku markii la xiro in banda lagu xiro ama in ganaax كنا حدي لعق وبحيو أما إن وحي لغو كنا حي قيب كمي دولي مادو بنانك أيالوسو سيدايا إن تكيس كيسي وسي سعضو إن والا والا سيدايا إن لكن وحا كونديشن كوحرين أما عقبضو قفكو مركو بنانكو كتيوغو أو أه إن أنا سيدا دراكس كو استعمالي كرين قريبا وسك بحي كرين إنتي مركا وحو سمي in waxay ku arkeen drugs ka aan xabsiga ku celiyeen hada wali xabsiga ku jira oo banaanka ma joogo waxa dareemaysaa qof aan baha dareemo keenti la soo sidaayo oo magaaladii dhinac ka joogo aadna dhinac ka joogtid wallahi xabsi weyn ay leedahay in anaga hadaan rabnay sida booliska taa ka codsanay in maxalladii jiray sida dhaqankeena Soomaaliya qofka duu qof dilo in la dilo in sida in loo sameeyo laakiin in wadan kasta sharci uu leeyahay sharciisa raacayna in booliska ma la wadaagteen inaad cabsi dareemaysaan ninkii abihiin diray oo banaanka jooga adinkii qoys ahaan inaad cabsi ka dareemaysaan inaad ninkana wax idin soo gaaraan absolutely yes and waa la hadalnay booliskii waa u sheegnay cabsida iyo saxmada iyo aan dareemayno because anaga dad waxaan shaqeeya dad iskuula aado dad maxaa la dhihi jiray magaaladii hadda joogaanahay qofkii adiga aabaha ahaa dilay oo maanta magaalada taagan yahay cabsi weyn ayay leedahay booliskii waa la wadaagnay laakiin alxamdulillaah waa hadda wax intuu banaanka jiray wax anagana soo gaarin ma jirto haddana ilaahay wax shar kale nama tusiyo aad iyo aad baa umahadsantahay thank you so much